deeqda lacageed oo ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Denmark, gaar ahaan magaalada caasimadda labaad oo ah dalkaasi, ayaa maanta la gaarsiiyey dad isugu jira naafo, waayeelo, dad danyar ah, kuwaasi oo ay saameyn ku yeelatay fatahaaddii wabiga Shabeelle ee dhowaan ka dhacday magaalada Beledweyne. Deeqda lacageed ee ka timi jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Denmark oo gaaraysay $30,000 Mareykanka ayaa loo qaybiyey 600 oo qoys, kuwaasi oo laga soo kala xulay xaafadaha magaalada Beledweyne, waxaana qoys walba la guddoonsiiyey lacag gaaraysa $50. Deeq qaybintan oo socotay labadii maalin ee lasoo dhaafay ayaa qoysaska ka faa'iidaystay oo isugu jiray dad aad u danyar, waxa wejiyadooda laga dheehan karay duruufo adag. Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdaasi lacageed ayaa la hadlay warbaahinta, waxaana ay u mahad celiyeen walaalahooda muslimiinta ee ku nool dalka Denmark. Waxaan idin sheegayaa dadkan dibidda jiro, oo dadkii jaaliida ahoo wixii Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan mase degmada Beledweyne, waad ka aragteen adduunka hadda waa la arkoohayaa, ood ka aragteen dhibaatada ku dhacday, ood u soo gurmateen. Horta waa mahadsan tihiin idinka boqolkiiba boqol. Dadkiina dibadda jiro waan idiin ducoonyahay, haddaan nahay degmada Beledweyne, haddaan nahay waa idiin ducoonyahay, ducadaasna waa idiin dhala doontaa. Waanana soo gaartay wixii soo dhiibteen si nidaam ahaynu u soo gaartay, oo dadka ku soo dhiibteen iyo dadka bixiyaan tirheenbo. Haddaad waxna laga warsalahay, waxaan dhiheen Soomaali oo dhan wixii loo dhiibaya dadkaan le maa loo dhiibo. Nidaamkay dadku ku siiyeenaaba wax loo dhiga lahayn, wax allaala wixii oo yimid sidii waana soo gaartay. Nidaamkeed idinka ood ku soo tala gasheenoos ilaah, war waxaa idinkaa la rabaa inaad ilaahay darajo idinku sheegoos jannadan ku gashay. Tan waa tii jannada lagu galay. Reer Hiiraan kii wax lahaa iyo kiin wax laheen oo dhanba maanta gacmaha dhulka ugu wada yaala ma ogeyo. Hebelaa wax lahaa iyo hebelaa baabuur lahaa iyo hebelaa tukaan lahaa iyo hebelaa faqiir ahay ma ah. Hadda gobolka wax ka dhacay idinkaaba arki doona mase waa niila warramin doonaa, isku halaal la yahay. Marka sidaan haddaad u soo garateen gobolka Hiiraan, haddaad sidaa oo degmada Beledweyne haddaad sidaa u soo galateen, waa idin dhalanaysaa. Horta dadka waxa doogu soo dhiibteenna war dadkaasoo kale waxa loo soo dhiibahayo, iska soo dhiib lama raba. Dadka oo waxna siiyo meeshaan waa iyakana waa mahadsan yihiin. Dadkii sidaan dadka wax u geersi dadkaasoo kale gobolka Hiiraan wax ayakoo kale oho jooga male. War haddaad wax soo dhiibaysiin dadkaan noogu soo dhiib, idinkaa taqaanin dadkaan dadka yihiin, idinkaa taqaanin dadkaan wax noolagu soo dhiibo oo nidaamka wax dhiiba. Ha isgal male, isgarbaha male, dhibaata male, nidaam aloo dhiib. Marka saas ayaa waxay soo sadaqaysteen xoolo ay ku soo sadaqaysteen dadkan ay masiibada ku dhacday. Magaalada ay degan yihiin waxa waaye uus magaalada la yidhaah, sidaas darteed waxaa laga mahad celinayaa sadaqadaas soo gaartay oo qof walba boqolaada qof walba lacag $50 soo gaartay. Sidaas darteed dadkaas soo sadaqaysteen wax khayr qaba allaha ugu bedelo, ayagana allaha ku afxo kuwaan, dhibaatadana allaha naga dulqaado. Mas-uuliyiintii loo soo wakiishay lacag qaybintani oo warbaahinta dhankooda la hadlay ayaa sharaxaad waxa ay ka bixiyeen lacagihii loo soo wakiishay iyo weliba qaababka ay u gaarsiiyeen dadkaasi daruufaysan. Alxamdulilahi rabbil caalamiin wabihi nasta'iinu calaa umuuri dunya wadiin sala illahuma wasalama calaa nabiyina muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin ama bacd. Insha allahu tacaala waxaan mahad celinaynaa walaalaheen macnaha soo gurmaday fatahaadda musiibada badan ee gobolkaasiga ku habsatay, usoo gurmaday walaalahooda masaakiinta ah. Waad arkayseen say wax u wada qaadanayeen. Alxamdulilah ilaaha ku mahadsan walaalaheen, waxa u baahanahay heednamaag inaan u ducayno oo ma arkaysaa isay wadankooda ahayna ku nool yihiin magaalada uusay ku nool yihiin, inuu u ducayno alla subxaana watacaala inuu u barakeeyo owlaadooda alla subxaana watacala, una ka fidnaynin. Waayo wadankan wadda ahayna ku nool yihiin, aan u ducayno khayr allah siiya insha allahu tacaala. Allah subxaana watacaala wuxuu leeyahay qofkii macnaha waa bixiyaa wax ka kheyr badan uusan dib maro. Waxaanaynaa meesha wax ka soo bixiseen wax ka kheyr badan allah idigu bedelo. Walaalihiin u soo gurmeyteen macnaha masaakiina ayagana sidaasoo kalenta insha allahu tacaala, waxaan u baahanahay inuu wada duceeyaan. Hada wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
عبد الرزاق محمد عبد الله جوب جوك تي في بلد وين.